marka hore ku soo dhawoow Shabeelle TV oo ku dhawaa ma santa way hay marka hore waxa iga warbixisa sababta aad u sameysatay channelka IM25 ee ujeedada ka dambeysay iyo magacan wax laga soo gaabi faahfaahin kooban naga sii en horta channelkiigu waxa la dhaha IM252 kaliya channel nama channel kaliya lama ahan wa qayb warbixin aan ku gudbiyo oo Facebook leh oo YouTube leh oo akoon kale leh oo dadka ugu gudbiyo waxyaabaha ku saabsan technology-da haday ahaan lahayn qalabyada haday ahaan lahayn barnaamijyada iyo haday ahaan lahayn waxyaabo kale oo xuguudo technology-da ku saabsan balakin waxa kaliya oo ku koobanahay waa technology-da iyo waxyaabaha ku saabsan and IM252 waxa ka soo gaabiyay inta badan dadku yaqaanaan sa umaleenahay horan dhor jar oo sheegay waxa laga soo gaabiyay IM oo luqad in laga soo gaabiyay English IM aniga waxaan ahay iyo 252 oo markaas tahay waxa u taagan tahay Soomaaliya so IM252 waxaan ahay Soomaali meesha saka keenay bay hay marka ujeedada aad markii hore u sameysay maxaa iska bedelay maxay samaynta isleeda waa kaaga bixeen sababta u sameysatay wax badan aad ka sameysay en horta ujeedkay ugu fududa wuxuuna aha kaliya inta yar ee technology-da iyo xogteeda ani ahaayo inaan bulshada u gudbiyo alxamdulillah weyn soo rooday hadda ilaa 3 sano kale laga joogaa markii aan sameeyay hadda aanu sii socotaa waxa rajaynayaa mar mar ka sii dambeysa xogta gudbin doon xog tii hore ka fiican inay noqon doonto ugu yaraana dadku wax yar xitaa iga faa'iidaan haddii aysan wax badan iga faa'iidin marka intaas laga toogo Soomaaliya hadda bulshadu waxay isticmaashaa YouTube waxaana u qayb ka noqday xirfadaha bedelay xogsigii bal ka waran sida bulshada Soomaaliyeed xilligan u isticmaalaysa YouTube-ka marka la barbar dhigo dunida kale maxaa ka qaldan maxay Soomaalida soo kordhisay horta YouTube-ku wax kale ma aha waa platform wax lagu gudbiyo tusaale ahaan qofka markii website uu sameysto waxbuu ku gudbiyaa markuu cinwaan Facebook uu sameysto waxbuu ku gudbiyaa saasoo kale markii YouTube uu sameysto waa inuu wax ku gudbiyaa waxa uu gudbinayaan waxa ku xiran tahay ujeedka isagu uu sameystay tusaale ahaan aniga YouTube channel aan sameystay 2016 bishii June markii aan sameynayna ujeedada uu sameeyay ujeedkii aan u sameeyayna waa wax aan hadda YouTube-ka uga gudbiyo dadka oo aan xog ahaan u gudbiyo oo aan u tabiyo laakiin mar walba YouTube isticmaalkiisu wuxuu la mid yahay waxyaabaha kale dadku wax loogu gudbiyo waxyaabahaas kale marka muhiim ma ahan YouTube kaliya meel kale way noqon kartaa laakiin YouTube markii la dhaho waa meel kaliya loogu talagalay muuqaalada in lagu gudbiyo qofkana waxaa laga rabaa inuu isaga xog abuuro xogtaas uu dadka u gudbiyo xogta marku waxay noqon kartaa xog dadku wax u taraysa ama midan dadku wax u tareen wax u dhimeysa labadaba way noqon kartaa waaye marka la eego xilligan Soomaalida sayd u isticmaasho sida caadiga dad ayaa si caadi ugu shaqeysto oo aan u fiirin xirfad in ay dadku wax u sheegaan ama ay wax ugu soo gudbiyaan misleedahay xilligan xirfad ay dadku shaqeystaan oo qofka shaqo abuur ahaan ay bulshada Soomaaliyeed u faahantay marka laga soo tago in dadku wax loogu sheego YouTube-ka en horta marka ugu horeeyso qofka YouTube-ku marka uu sameysanayo hadii uu u furto in uu lacag ka helo wuxuugaa waxa is leeyahay ujeeddo aanan saxsanayn waa laakiin marka ugu horeeyso qofku waxa fiican in ujeeddo gaar uu yeesho tusaale ahaan wax isaga uu yaqaano ama wax isaga uu leeyahay bulshada wax bay ku kordhin karaan inuu marka war u sameysto xiisana leh waxaas xiisaha leh marka dadka markay daawanayaan isaga waxna uu helayaa wixina dadku way ka faa'iidayaan laakiin haddii ujeedka uu noqdo marka ugu horeysa in lacagta la soo hormariyo ujeedkii kale ee muhiimadda ahayd iyo wixii la sii gudbinayay iyo qaabka loo gudbinayay iyo xilliga la gudbinayay yaa yaraanaysa marka labada ujeedo ee ah in YouTube channel-ku wax lagu gudbiyo iyo ujeedka kale ah in lacag laga helo waa in uu mar walba soo horeeya ujeedka ah in wax la gudbiyo waxaasna ay tayo lahaadaan dadkana wax ku kordhiya ama ugu yaraan wax jiray markaas si kale u sheega tusaale ahaan waxaa jira marka dad YouTube sameystay laakiin bulshadana aanan wax u dhimeynin waxna u soo kordhinaynin tusaale ahaan qofka markuu ka hadlayo waxyaabo ku saabsan madadaalada oo kale inuu dadka qosliyo waxyaabo noocaas oo kale
dadku ka farxinaya oo ka qoslinaya hadana laakiin qasaara gaar dadku ma soo kordhinayo dad gaar laakiin waxaa jira wax dadka dhibaya si toos ah u dhibaya ma soo gudbinayo marka saddex qayb way jiraan dad soo gudbi wax faa'iido leh dad soo gudbi wax aan faa'iido iyo qasaara midna lahayn iyo dad soo gudbi wax qasaara leh marka hadii mid ka saddexaad loo bato oo ah dadka inay soo gudbiyaan wax qasaara badan wata waxa islaayahay bulshada saameyn ku yeelan doonta mana haboona waayahay soomaalida oo sanadihii ugu dambeeyay wada ogsoon yahay in youtube-ka ay ogaadeen in wax lacag laga sameyn karo sidoo kalena qofka uu shacbiyad ku yeelan karo marka la barbar dhigo dunida inteeda kale sida ay soomaalidu u isticmaasho iyo marka dadka kale ee kala duwan ee dunida ay u isticmaalaan ka waran isbarbar dhig dhaqanka soomaalida oo kale dadka caalamka ma u isticmaalaan sidaas lacag ma u raadiyaan horta su-aashaas jawaabteeda lama wada dhihi karo haa lamana wada dhihi karo maya soomaalida qaar waxaa jira si wanaagsan u isticmaala youtube-ka qaar waxaa jira u isticmaala si aanan wanaagsaneyn laakiin sida saxda waxay tahay xadiga dadka u adeegsada wax aan wanaagsaneyna badan laakiin saasay tahay haddana ma shiiqinayso ama ma qarinayso dadkii wanaaga gudbinayay ama wixii waxtarka lahaa gudbinayay ma qarinayso laakiin haddii sidaa hore kugu sheegay ee bataan dadka kale xoogaa saameynay nagu yeelan kartaa adduunka kale markii la fiiriyo ama dalal kale caalamka markii la fiiriyo waddan walba dad youtubers uu leeyahay xog youtube-ka ku gudbiya loo yaqaano content creators ama xog abuurayaal dadkaas inta badan waxay u badan yihiin dad wixii ayaga ay yaqaaneen ama xoogaa cilmi ahaanay u barteen dadka u gudbinaya way jiraan dad ayagana madadaalayaala oo dadka madadaalaysiiya ka qosiliya way jiraan dad review sameeya tusaale ahaan ciyaaraha dadka hadla way jiraan dad aflaanta ka hadla way jiraan dad ka hadla safare ay aadeen iyo waxyaabay kusoo arkeen dad buugaagta iyo waxyaabaha cilmiga ka hadlaa jira annaga dadkaas way nagu yar yihiin laakiin annaga soomaalida dad badan waxaa arkay intay soo wacay ama ila soo xiriiray dhahaynihow youtube see lacag looga sameeyaa marka ujeedka ah youtube se lacag see looga sameeyaa inay soo hormarto mar walbo waxa isleeyahay ma wanaagsana waxaa fiican sidee youtube-ka dadka wax waxtarle ugu gudbin karaa markaad taas ka fikirtid kadib lacagta ayadaas ka imaaneysa waayahay waxaa jirta sidoo kale caqabad kale oo qof walba marka uu sameysto youtube channel in uu waayo wax daawado maxaa daawadayaasha keena iyagu soo ma qasbayso qof walba inuu waxa uu rabo dadku ay ku fiirsan karaan inuu sameeyo youtube dadka way wada galaan waa sida laamigaas la wada maraayo kale haddii laamiga dhinac intaa ka istaagto oo wax aanan xiiso lahayn aa sheegto cid kugu soo leexanay male laakiin markii laamiga dhan inta ka istaagto wax xiiso leh oo dadka soo jiidanaa u sheegto dadka ayagaa imaanaayo marka ugu horeyso channelku cusub yahayn waxaa qasaba horta viewerskiis waa iska yaraanayaan waxaa jira algorithms iyo qaab uu youtube-ka ku shaqeeyo oo uu kula dhaqmo dadka cusub iyo dadkii hore dadkii hore ee youtube wax soo dhigi jiray dadkii subscriberska u ahaa dadkii macaamiisha u ahaa dadkii ku xirnaan jiray dadkii marar qaar kanaale isagaas u dhow daawan jiray wuu usoo gudbinayaa laakiin marka kanaalkaaga cusub yahay kanaalkaaga lama yaqaano waa in youtube-ka horta algorithmskiisa uu bartaa waa in youtube-ka laftirkiisa uu la qabsadaa kanaalkaaga iyo dadka xiiseenaya iyo kategorigu ka tirsan yahay qeybtu ka tirsan yahay haddii waxbarasho ee tahay haddii madaala ee tahay haddii ay tahay wax kaloo aqoon la gudbinayo kadib tartiib tartiib yuu soo dallacayaa marka waxaa la fiirinayaa muuqaal kugu horreeya soo geliso kale wax xiiso leh haddaa uga hadlaysid dad fiicana ku fiirsanayo sida xaqiiqda dadkaas markay ku daawadaan qaaraa waxay saarayaan like qaaraa waxay saarayaan dislike qaaraa subscribe ku saaraya qaaraa comment ka bixinaya tiradaasuu marka youtube maxayto qiimeynaya haddii commentyadaada ay badan yihiin oo likeskaaga ay badan yihiin oo subscriberskaaga tartiib tartiib usoo badanayaan dadka muuqaaladaada la tusinaya way sii badanayaan laakiin waxa xiisale markaa soo gelinaysid waa sida caadiga kuu sheegay qof wax xiisale aana soo gudbinaynin dadku ma xiiseynayaan mana imaanayaan mana daawanayaan waxaa jira marka waxyaaba soo jiita qofka videogiisa in dadka ay daawadaan waxaa kamid a waxaa loo yaqaan thumbnailka ama sawirka u saaran videoga
أنت فيديو قاعد على دارين صوم قناة وحكم إذا تايتل كي عنوان كسو قرين هاي وحكم إذا حبت أو كهذا لا وحكم إذا كتجري وكتر سينها أما قيبت وكتر سين هاي تسأل أهان حب ضد كهري وهي استين مركز صار دكتور تسأل أهان وحصار إجمان تا سي فيسبوك لا لا سمعستا قف داون اسم الفيديو جاس وعده صوت ضد فيسبوك ويبليهم بقى وحي أجينا أشكت صار معلنا إنه حيا ده هذا ورلا قباح يسمونه إسكوديسي كمان إسكوديسي أنا هدي حقت قف كي هرو أبو رئيس لس يدي لسوق هذا نايو معنى مكانه تسأل أنا جا يوتيوب كلا سمعت وحنا كورت أيام تو فايف تو صومالي أو كل أن راعيه وحات كهذا ليس وحده ويانا سوق ليا صوت هاس ده بعد صومالي ده كوا ده سمنته هاي صوم أمرك ما جعل جس وتره قابب كأي صومالي ده وسمي صور رياكشن هذا ده كأي بحيان مقالة ده فلوج يده هاي ده كدوبان صو هو هل سوء ده مغلمة إن هرت دبعت وين مأهن إن ما جع جار لبحث صدق أما ما جع هروح لقدر صدق دبعت جار مكانيس لكن واحد دبعت ده كينا وحياته هاي حكتي هري وقفك أبو ري أو ددالك كل بحية إسلا أيادي أنت سوق قاعدة تدا استعماشيت إيفن إسلا حكت هاس هدي فكرة عك قاعدة تو دبا وصمي سو عادي عدوب تو ووقت أجلسو أيضا لفتر كده معنى سمعني أيضا لفتر كده حاس لا يا هاي واحد هري لاض دوبا إن دب لاض دوبا مرة قار فائدة كيني كرتا تسأل أهم قفا بربلايم قبصة تلفون كاك هلاعبي تلفون كان مجي إسوق لي سلا سمي يا إسلا سمي يوتيوب كرادي هدي هالقف كل فيديو وصميه أوقف كان فيديو جالس وفهمه وياي وعند بعد صح مركو حافي عنا لهيد إن هالكاس حب ضد بدن أي واحد دوبان سوقف كي كان داوده وفهمه وياي إنه ميت كلا داوده هدنا كان كلا داوده إلا يميت وفهمه أي أهله مركو أنا وحاس لا هي حبت إن سيدا الله سوق تعذرن ما هي حبت هاس إنه قف كل سوق بيوحبر بلا مكان يعني أنا هدا مقالدي ضد دب الصوت دوبا أو سكلا أو جهل لا أو لانك أنا ضدك كتسيمي لانك لا كتسيه دي له لها هذا أفع هذا أفعنا على دوان سود وين لها وأنا جعلنا ضد بدن أو يوتيوبرسة أو واحد أنا أكهل لا يكهل لا أما ضدك لو واحد كهل لا ينفع إذا لك هذا وجعلنا إني صباحا وياها هذه أهان حيل كان من سنة هاي سي ضد بدن سماري أي من سنين يوتيوب إن ويا هاي مال ضدك أي وقت شنكران لعجو بدلي كرا دادكي حوكسيني دادكي حفيسي دا وشاقة تغاي واح بدلي كرا اوقفك لعاق وكوتاشن كرا وكهي لكرا يوتوب مآمن سنتاي ان يوتوب شاق نوع عاس وقفك وكاقابان كرا إلا اي حد هورتا ماركي دادك واح اي حيسانا يان اسوق بنيسيد حدانا ادي اي شاق لعانكو هيسو دادكينا واح معنى اوكينا يو حيساله او wax ku soo kordhinay ay yihiin runtii waxa salaayay qofku uga marmi kara laakiin qof kasta oo youtube wax ku gudbin kara awood u leh wax xiiso la gudbin kara waxa salaayay shaqala aan inta badan dadkaas ma baqo taba ugu dambeyn waxa jira Soomaali badan oo Muqdisho joogta oo adigaba aad qayb ka tahay oo youtube ka sidoo kale qayb kale waxaan aragnaa dadkaas dhamaan waa dadka youtube lacagta ka sameeya سيدي قفك مقدشة جوغة اوغو سورتة غليسة ينو يوتيوب لعاكا سمي مادان اوغو اغنى هدد بدنو صوماليات او انولي الاقون سن اي رجاك غبان يوتيوب لعاكا هيلان هدنا اي سن اوغين سببتا اي مقدشة لعاكا هيل كران سيدادك مقدشة جوغة لعاكا سو غيرتا مادام ان لاقون سنين حلقان صومالي ان تاسور تحيا كمي تحيا challenges ايو لباتوين كهيس دادك يوتيوبرس كصومالي كلية ما هددك مقدشة كنول good ahan dadka ku nool Soomaaliya even wadamada xitaa u dhow sida Kenya Ethiopia iyo wadamada noocaas oo kale ee aanan aad looga aqoonsanin lacag bixinta tooska ee online ka dhacda en Soomaalida kaliyana ma ahan wadamada badan oo anaga hadda wax badan naga horeeyay oo naga hormarsan oo saaso kale lacagahooda aan toos u soo gaari karin jira sababtoo Google maysan aqoonsanin wadamada qaar hab kala lacag bixintooda iyo meesan aqoonsanin waxa kale jira challenge kale ah anaga dadkeena Soomaalida dad diiwaan gashan ma ahan waxa ula jeeda haddeero kale ani hadii la weydiiyo addresskeega address sax oo maanta leegala soo hagaagi karo oo guri number iyo wax alla yahay ma jiro tusaale ahaan adduunka kale markii lacag bixinta tooska kale YouTube ku sameeynaayo waxa la soo weydiiyo waxa loo social security number ama SSN
social security number kaas anaga malihin number is diwaan gelin la aqoonsan yahay jira anaga malihin marka even akoonada anaga bangiyada hadda Soomaali ka shaqeeya ma jiro banki credit si toos ah lacag loogu soo dhigi karo ee adduunka qaybihiis kale ma jiro marka taas waxay qasbaysaa in qofka Soomaaliga ee Muqdisho jooga ama Soomaali meelaha kale duwan jooga ee raba in toos online ka uu lacag uga sameeyo ama YouTube ahaado ama meel kale ahaato in qof kale saaxiibkiisa ama walaalkiisa ama qaraabadiisa oo dibadda jooga tusaale ahaan Mareykanka ama Yurub jooga inuu la xiriiro uu dhahniyo oo wax u baahanahay YouTube inaa sameysto account number-kaaga iyo waxa isiisa xogtaada xogtiisa uu geliyo Google AdSense-ga kanaalkiisa YouTube-ka uu ku xirto hadhow wixii meesha lacag uu ka helo marka ugu horeysa $100 qofka inuu gaaro YouTube-ka sida caadiga $100 markuu gaaro account-kiisa loo dhigaya kadibna hadba wixii markaas isaga uu doorto ama bil ama laba bil ama saddex bil waxa noqoto qofkaasi lacag ku dhacaysa and then qofkaasi lacagta hadhow xawaalad ahaan ugu soo diraya marka waxa noqonay lacag qofku helaya laakiin wuxuu ku helaya si aan toos ahayn laakiin waa inuu helaa qof caawiya oo dibadda ku nool gaar ahaan wadamada horumaray ee lacag bixinta tooska online-ka loogu sameyn karo waayahay ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed adigaba kugu bartay YouTube-kaada sidoo kale muuqaalkan daawanayo rajo kale YouTube-ka maxaad ugu baaqaysaa waxa ugu baaqayaa Soomaalida YouTube-kaad waxa aaminsan yihiin meel buuxda inay tahay laakiin ani taas si ka duwan waxa aaminsanahay meel faaruq inay tahay tusaale ahaan qofka hadda raba inuu farshaxan sameeyo ama sawir gacmeedka qofka xiiseeya YouTube-ka hadduu galo oo uu weydiiyo farshaxanista Soomaaliya oo sida wax loo sawiro iyo waxyaabahaas dadka baraya kuma jiro ama uu ku yari haddii uu ku jiro xitaa haddii qof uu rabo in uu barto sida alwaaxyada loo sameeyo miisaska loo sameeyo armaajooyinka loo sameeyo guryaha irdahooda dirishadooda loo sameeyo oo YouTube hadduu rabo inuu ka barto meel uu ka barto ma hayo ama haddii ay jiraan aad u yarihiin haddii qof u baahdo tusaale ahaan suugaanta Soomaalida inuu si toos u barto oo qawaaniinteedii iyo xeerarkeedii iyo gabayada iyo geeraarada iyo jiiftada iyo masafada iyo buraanburka iyo hadba waxay noqoto qofka duuro inuu barto kanaal gaar ugu tagi karo way yartahay way jiraan laakiin aad u yarihiin haddii tusaale ahaan qof u baahan yahay qayb korontada nalka see loo sameeyaa haddii uu halaabo sidee batteriga iyo leerka iyo makrofonada iyo elektroniga waxyaabahaana sida loo farsameeyo haddii qof u baahdo inuu YouTube ka raadiyo qof Soomaali uu sameeyo uu ka barto haddii u baahdo ma ka helayo dhar see loo tolo haddii YouTube ka raadisid oo af Soomaali aku weydiisid qof Soomaali uu xarqaan qaadanayo dhar saana loo tolo ku dhahay ma jiro ama uu yiri haddii uu jiro ha marka waxaa jira fursado aad u badan oo banaan intii marka hal qayb isku ciriirin lahaydeen oo dadkan wax u tareynin adina waqti ka bixinaya hadhowna dabeecadaadii iyo nolol maalmeedkaagii iyo qaabka u fikir lahayd luminaya waxaa ku roon in qayb kale aad soo aado wax adiga aad taqaano dadka aad u gudbiso ilaahu ma noqoto sida guri loo dhiso iyo sida wax yar oo fudud loo sameeyo noqdo dadku waxba u kordhin kartaa marka YouTube-ka waa meel faaruqa gaar ahaan dhanka Soomaalida markii la fiiriyo marka waxa asleeyahay dadka Soomaalida waxa aad ugu la talin lahaa in YouTube-ka uga faa'iideystaan in dadku waxa ugu gudbiyaan kadibna iyaga lacag ka helaya dhimalahan even lacagta laga helayo dadku waxay u maleeyaan lacag waa lacag haddii $1 lagu dhaho waa lacag $2,000 haddii lagu dhahno waa lacag algorithmska YouTube-ka lacagta looga sameeyo algorithm fudud ma ahan dadku waxay u maleeyaan YouTube lacag laga sameeyaa waa laga sameeyaa dadka ku daawanaya haddii bataan lacag waa helaysa laakiin dadka ku daawanaya wax adiga u soo gudbinaysa hadaysan wanaagsaneyn adigay ku dhuminay tusaale ahaan maanta waxa ka fikiray sidii shalay wixii la daawaday oo qaldanaayo kale berina haddana wax saas u kal qaldan naaraysa marka adiga cimrigaaga wuxuu ku dhamaanaa inta raadinaysa wax qaldan oo dadka u tabisid oo dadka ay ku daawadaan sax lacagaa ka hele laakiin qaab qaldana ku helusaa marka haddii aan soo koobo dadka Soomaalida waxa kula talin lahaa YouTube waa meel faaruqa ha laga faa'iideysto dadkan waxaa loogu gudbiyo
iyagana hadii dadaal badan ay sameeyaan dhaqaalaha ka helay.